Videogan maanta waxaynu ku baran doonaa qaabkee loo ogaadaa haddii aad u dirto company ama qof haddii aad u dirto email inuu emailkaagaasi furay iyo inaanu furin. haddii uu furay imise jeer ayuu emailkaagaasi furay. tan waxay ka caawinaysaa haddii aad cid ka apply garayso shaqo inaad ogaan karayso companygaasi emailka uu ku siiyay inuu fake yahay iyo inuu email sax u yahay. sidoo kale haddii aad tahay ama product iibinaya ama service iibinaya customer-kaaga markaad email aad u dirto waxaad ogaanaysaa imise jeer ay emailkaagaasi ay fureen. haddaad emailkaaga in badan ay fureen waxaad simple samaynaysaa wixii loo yaqaan CTA call to action si markaa qofkii maadaama waxaan uu interest gareynayo uu dhowr jeer emailkaagan u furfuray si aad uga iibisay emailkaaga. hadda waxaan ogaan doonaa sidee ayaad ku ogaan karaysaa email kasta oo aad qof u dirtay inuu furay iyo inta jeer uu furay. waxaanu isticmaalnaa extensionka loo yaqaan mail track. extensionkan wuxuu la shaqeynayaa Google Chrome-ka uu la shaqeynayaa Firefox uu la shaqeynaya haddaad extension fileskiisa u baahan tahay. sidoo kale Google ama Gmail-ka waxaad ku samayn karaysaa inaad ku install garayso inagoo eegi doono qaabka loogu install garanayo ka hor inta aynaan ku install garanin aynu eegno qaabka uu shaqeynayo. hadda waxaan tagayaa emailkayga Gmail-kayga caadiga ah waxaan doonayaa qof personal ah inaan u diro email. waxaan leeyahay compose halkan waxaan gelinayaa emailkii qofka personalkan u dirayo. halkan waxaan gelinayaa subjectskii ama fariintayda oo ay muhiim tahay inaad email ka soo dirayso aad geliso. waxaan apply garanayaa tusaale ahaan shaqo. halka hoose waxaa muhiim ah inaad iyadana aad geliso contentiga ama gudaha qoraalka qofkiisa uu akhristo ama emailkaagu professional u noqdo. waxaan soo attach garanayaa PDF-kii ama tusaale ahaan CV-gayga sample-ka ahaa. intaa markaan sameeyo waxaan ku dhufanayaa button loo yaqaan send. waxaan u diray imika qofkii ama company-gii ayaan u diray emailka. ma garan karayo fariintaydii inay gaadhay iyo inaanay gaadhin haddii aanan isticmaalahaynin extension file-kan ama qaar kale oo lamid ah. waxaan eegi doonaa site-ka kale waxaa iga furan emailka company-gii aan u diray si aan u check gareeyo emailkii kale oo xilliguu furay. waxaa markiiba soo baxay notification wuxuu ii sheegayaa inaad email aad dirtay laakiin weli aan la furin. waxaan leeyahay markaa qofkii company-gii hadda waxaan isku dayay inaan emailkii kale aan u diray inaan furo anigoo isticmaalaya muraayada kale. waxaan furayaa hadda waxaan furay emailkii. waxaan arkaynaa markiiba notification baa soo galay hadda Windows 10 aad isticmaalayso wuxuu ku leeyahay emailkaagii waa la akhriyay ama emailkaagii hadda waa la furay. haddii akoonkayga Gmail-kayga aan ku soo noqdo aan refresh siiyo fariintan la mid ah ayaa ii soo baxaysa. haddaan click siiyo fariintan waxay igu leedahay emailkaaga waxa la furay less than minute hal daqiiqo wax ka yar gudaheed baa lagu furay. marka wuxuu ku sheegayaa time-ka dirtay iyo time-kii la furay. marka waxaad ogaanaysaa emailkaagaasi totally in la furay kale. haddii Windows 10 aad isticmaalayso notification-ka halkan uu soo dhigo ee button-ka aad ku dhufato wuxuu kuu soo dhigayaa number of times kii la furay email-iska aad dirtay oo dhan. qaabkani waa qaabka ugu fudud ee ku ogaan karayso email-iskaaga aad dirtay inta jeer la furay iyo waqtiga ugu horeysay ee la furay iyo inaan emailkaagaasi aan la furin. haddii aad isticmaalayso Gmail waxaad samaynaysaa Gmail wuxuu ku soo diray wax loo yaqaan extension ama add-onska meel gooniya. haddaan button-kan aad ku dhufato click aad siiso waxa kuu soo bixi doona dhammaan extensionska waxa loo yaqaano Google ama Gmail-ka loogu shirkadu ay ugu soo tala gashay ama imika active-ka ah. dhammaan extensionskani mid kasta wax muhiim u qabanaya. tusaale ahaan imika DocSign wuxuu sameynayaa in emailkaaga aad email kastoo dirayso signature-kaaga ama saxiixaaga aad raaciso laakiin imika waxa inagu u baahannahay waxa loo yaqaan waa mail track. click baad siinaysaa deedna waxaad leedahay install. imika wuxuu soo dhigay aniga uninstall laakiin waxaad leedahay install. markaad ku install garayso fariin kasta oo aad dirtay si joogta baad la soconaysaa. labada qodob ee ugu muhiimka ah ee la doonayo inaad kala ogaato waxa weeyaan wuxuu la mid yahay sidii WhatsApp-ka oo kale. halkan wuxuu kugu siinayaa laba tigood. haddii labada tigood emailkaaga ay ku dhaceen wuxuu kuu sheegayaa emailkaasi in la furay. haddii hal tig oo kaliya ay saaran tahay tikale gray tahay wuxuu kuu sheegayaa emailkaagaasi inaan la furin. intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa casharkeennii ku saabsanaa qaabkeeda ogaan karaysaa email kasta oo aad dirto.